wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ka daahfurtay shirkan oo la isugu keenay haweenka caasimadda iyo kuwa ka yimid qaar ka mid ah degmooyinka kale ee galmudug. Kulankan ayaa lagu lafu garayaa muhiimadda haweenka iyo doorka wadajirkooda ay ku yeelan karaan helidda qoondada haweenka ee doorashooyinka heerka federaal. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha galmudug Uwax Xuseen Dhiblaabe ayaa haweenka kulanka ka qaybgalay kula dardaarantay in degmooyinka ay ka yimaadeen kula laabtaan talooyin waxgal ah oo lagu xoojinayo qoondada haweenka. Kulankan oo xirmaya maalinta beri ah ayaa qayb ka noqonaya shirarka isdaba jooga ah ee wasaaradda haweenka galmudug ku taageerayso haweenka. Warbaahinta City.